بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haya nikisema harambe mtasema UDM. Tuko pamoja. Harambe. Elaaba mahadis kale. Elaaba marka nu maad cilay ka bacdina waan in maad cilay reer Mandera. Elaaba bixiyo madaxtinimada elaaba bixiyo. Shan sana ayaan meeshan ka ahay ku xiganka gabadha Cali Rooba walaalkay. Waa dhamaatay shan sano kale waxaan ahay miyiga magaalada Mandera. Midna ma ay walaal ma ay idin ku hoggaamiyay ilaahayna marqaatay ayuu ka yahay. Waxaan idin ka codsanayaa dad badan oo filanaya inaan dambi ka galay inay jiraan cafis ayaan idin weydiisanayaa. Tan koowaad, tan labaadna dad badan ayaa dambi ka galay adeena waa idin cafiyo. Ilaahayna cafiyo. Waxaan idin sheegayaa marka xisbigan UDM la yiraahdo reer Mandera ayaa iska leh. Markaan kaamay garayna waxaan sheegnay in miisku la fadhiisan doona nin reer Mandera ah oo xisbiga madaxdiisa party leader inuu la fadhiisan doona madaxweynaha Kenya oo kursi la fadhiisan doona ayaan idin sheegay. Wayna dhacday, wayna dhacday. Waxaan miis la fadhinaa madaxweynaha elect William Samoei Ruto ayaan madax la la fadhinaa, miis la fadhinaa. Tanida waa guul Ilaahay keenay, reer Mandera ayaana keenay. Sidii aad sheegay Dr. Cali iyo mashmaa iga horeeya ay sheegeen UDM waxa waya laf dhabarta regionka North Eastern. Waxaana lagu helay taas Ilaahay ka bacday, reer Mandera ayaa lagu helay. Waxaan idinka codsanayaa marka inay UDM aad u hoggaansataan gabanagan soo dareen walaalkeen Mohamed, Adan, Khalif iyo dowladda UDM aad u hoggaansataan sidii idinka codsanayaa. Marka waxaan leeyahay haraambe, haddana waxaad leedahay korbeysa haraambe. Jazakumullahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.